wanaagsan taliska qaybta koob iyo soddonaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasibadda 88-aad ee aasaaska ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane madaxweyne ku soo dhowow Yeah, sure.
jamhuuriyadda Soomaaliland oo kugu soo dhaweynaya sanad guuradii 82aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne ku soo dhawow